magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxaa laga soo sheegayaa in laga furay kaniisad ay ku cibaadaystaan dadka haysta manhabta Katoliga. Mustafa Samakaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray. Wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed oo maanta warbaahinta wax ka weydiisay kaniisad in ku dhawaad 30 sano kadib laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in wasaaradiisu war rasmi ah ka soo saarayso arintani, laakiin waxa uu ka digay in tafaasiil khaldan laga bixiyo arintani. Waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed. Aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyay baraha bulshada especially Facebook oo runtii soo qaadanaya qof dumar oo kristaana oo dalka degan oo joogta ee soo xiganay hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawir khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan ku tirkuteena ee runtii ku fabric degreeyay oo warka bedelay. Sidaa darteed wasaaradda diinta iyo waqaftu waxay go'aansatay iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda in release press release sameeyaan ama marti war saxafadeed haddii la raadiyo arrinta xaqiiqeed qeexi doona insha Allah. Walmaasanti waa Mustafa Ahmed Samakaab, African Cable TV, magaalada Hargeysa.